odayaasha waxaan anagoo ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan meeshan maanta waxaan isugu nimid inaan taageerno maamul goboleedka Hirshabeelle sidoo kale waxaan isugu nimid maamulka cusub ee heer gobol ee dhawaan la soo magacaabay inaan taageerno waayo maamul la'aan maamul xun maamul la'aan waxa ka xun waxa ka fiican maamul xun ka fiican marka dowladnimada inaan taageerno oo state-ka Hirshabeelle aan taageerno maamulka cusub ee gobolka Hiiraan aan taageerno intaas aan isugu nimid mid kale waxaa jira adduunyada sideedaba waxaa jira wax la yiraahdo wax isku darsi Hirshabeelle waa laba gobol Hiiraan Hirshabeelle la dhexwa annagu maalin cad indhaha shanta ay yihiin annagu reer Hiiraan waxaan ku darsanay Shabeelle dhex state aan noqonay maamul aan noqonay wax baan isku darsanay golaha wasiirada aan wadaagnay wax naga maqan ma jirto waxaan taageersanahay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabo sidoo kale waxaan baaq meesha ugu dirayaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xoogaa beryahan madmadowga u galay khayr allah sii gudoomiyaha inuu taageero gudoomiyaha cusub ee lagu bedelay ayaan ayadana codsanayaa gudoomiyaha ka codsanaa waayo adduunka digraadta shaqeyso warqada shaqeyso warqada oo shalay ku yimid maantana warqada looga qaaday xilka gudoomiyaha cusub warqada ku yimid inuu taageero ayaan rajaynayaa sideedaba adduunyada waxaa shaqeeya system nidaam iyo kala dambeyn aan shaqeeyo kala dambeyn aan rabnaa nidaam aan rabnaa dowladnimo aan rabnaa Hirshabeelle waa ka hartay goboladii kale waxay ugu hartay isqaqabsi iyo problem iyo dhibaato ma doonayna isqaqabsi dambe biibaxa ummadan maalmo guryahooda ka barakacnayso abaaray soo mareen dhibaatooyin ay soo mareen intii loonsan allah soo hanuuniyo dowladnimada na deeqdo Hirshabeelle na deeqdo Hirshabeelle mid ah Hiiraan oo mid ah beledweyn oo mid ah intaasan rajayn shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha